ودا أرجنسك إنها إيكية بسورك يصدق في دروس سنة وقعتي إلا لما يشتروا وعن أركاد ده في كبر جل السنة يا بسورك أنت سن وراء سنة أنت سن ده يعني صدق إنت دروس سنة وقعتي أيضا ودا استيبل ومال الدولة كدوم طب في سلسلة اللي نجوا عاد صادر من اللي ربع ميدا جنفة كسر دوري كاميرا من اللي ربع سير ربع واحد الواسع بدون كلام العقل اللي معنا شرفت لي ما شرفت وين سلامي وحمد كرو مهد علمي اللي بدا قدومية قدي رئيس الدستور كا مدن حسين ايدو اللي صعد الدستور كا الربا هي مدن برهان وربحين تا اين صور لجان اقيمة ابدا وارون دستور كو ارين مهمة وحي مهم كالي عيانا وعينو يهشيس بلشو وأساس كدولة النمذة وكل سنة هشيس بلشو مركو يهينا لما هرئي الولد يسا أساس كدولة النمذة دوائنا وكينا من ميمو في ودجير يحسلون سياسة ذات إنو كينا لسكرها هدو انت سكيني إني مركا أما وحكا لقيبين أيو أما أو بروليسيشن سمياني ودتك كالدين أيو أما ودتك كالآمن بحين أيو من نغوكر هشيس بلشو ساس دراد دي مركا وحكيني إيسا إنا نسي مسؤولية له aan dhamaantood uga baaran degno anagu ku mutaleeyna dadka Soomaali ee san noqonin political scoring qolo ay adkaanayso qolo laga adkaanayo ama qolo qolo iska dhicinaysa ama qolo qolo ku dhigan ama qolo qolo u jawaabaysa arinta inaysan noqonin oo la fiiriyo waxa ku raacsanaa xilibaan Mahdi iyo xilibaan Cabdi Samad intaba 13 maalin ee inta howlana soo hor nala soo hor dhigay wax isku dhigmo isku dhaw maa su'aasha markii imaaneysa madana gudoomiyuhu waxay tahay xagee loo degdegayaa oo dastuurka loola cararayaa waa su'aal muhiim ah in laga jawaabo mid kale madana gudoomiyuhu maal dhaweey xilibaana inta soo istaagay waxay ka cudur daarteen falay meeshan ka sameeyeen baarlamaanka laakiin waxaan sugeynaa in gudoonkeenu ka cudur daarto asagoo noo qeybin habraaci oo laga doodin inuu gacanta ku ansixiyo oo daarkaas gudoonkeena waa ka sugeynaa saas daraaddeed waxaan rabaa markii su'aalna weydiiyo ama gudoonka ha ka jawaabaan ama labada guddi qofkii rabaa ka jawaabo halkan waxaan hayaa habraaci nala ka soo daba diray markii inta lagu ansixiyey oo gadaal loo kaga soo diray waxaa ku qoran in qodobkiisa 9-8 rabaa qaabka codayntu waxay noqonaysaa gacantaag qoraal magacu yeeris aa ku qoran waa kiina ka soo daba jira habraaci kee raacayna horta mo gacantaagan raacayna mo yeerisan raacayna mo qoraalan raacayna mise waxaan aldhihi rabaa maadaama kooramka uu adag yahay tu seedna laba dalool saddex meeloodna laba meel uu yahay qof islisalan jooga cod soo dira maana aldhihi rabaa mida jinafa ka soo duubay cameraman aan dhihi rabaa seer rabaa waxa lagu ansixiyo waxaan rabnaa su'aashayda waxay tahay saddexdan qodob in loo kala saaro hal midna waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo dowladda albaniska naha ee kenya dastuurkeeda 37 sano qaatay in la dhammaystiro waxaan arkaa dadku ku baarjilicsanaya dastuurka intaasoo nagu raagsanaa intaasoo na dhex yaalay 37 sano ku qaatay iyadoo waddan stable oo maalina dowlad ka dumin markay dhammaystirayeen laba sabab ay ku dhammaystireen koow siyaasiyiinta laga dhex saaray dastuurka waxaa loo diiday dad professional ah aqoonyahan ah xeel dheerayaal ah oo madax u yahay wiil soomaaliyeed oo dastuurka takhasusay madaxweynihii dima jiray Mwai Kibakina maadaama wuxuu yihi 2010 aan dhammaystay anaa liib garaynaya dastuurka oo wax interes siyaasadeed uu ka leeyahay oo se jirini shaati aniga aan ku tolanayo siyaasaddeydan aan ahayn xilligaana igu dambaysa anaa hogaaminaya dhahay dastuurka saasay markii dadkii siyaasiyiinta ahayna ku aamineen madaxweynihii guddigaas madaxa banaan leh saasay ku dhammaystiray maal dhaweyd markay damceen Raila Odinga iyo ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta inay dastuurka bedelaan oo ay sameeyaan BBI wax la yidhaahdo oo boostiga prime minister gadaal loo soo celiyo maxkamadda sare ee Kenya way diiday dastuurka in la bedelo hal qodob oo muhiim u iska saaraa meesha baarlamaanka inaan la wadaago qodobkaas waxay dhaheen sida soo socota waa meesha uga bixi rabo
markii maxkamaddu xukumeysay diideysay dastuurkii wax laga bedelo waxay tiri waxaan ku diidanahay dastuurka waxaa jambiyoon gareeyey oo hoggaamiyey wax ka bedelkiisa madaxweynaha jamhuuriyadda kenya kaasoo mamnuucaya inuu isaga hoggaamiyo wax ka bedelka dastuurka sababtoo ah madaxweynaha waa qofka u taagan astaanta midnimada qaranka waa qofka marjic u noqon lahay hadday iskhilaafaan dadka kale oo siyaasiyiinta ah saas daraaddeed waxaan ku diidnay dhaheen dastuurka in wax laga bedelo inuu madaxweynaha naftiisa hoggaanka ahaa marka annaga waxaan rabi lahayn in madaxweynaha u taagan dastuurka iyo midnimada dalka u taagan oo wixii la isu khilaafo xali lahaa oo wax allaale wixii dadka kala duwan ay kala tabanayaan xali lahaa inuu bannaanka ka istaago dastuurka wax ka bedelkiisa si uu u noqdo dastuur caafimaad loo looga war hadlo waxaana kaloo ina xasuusinayaa guddoonka labada guddi waxay sheegeen inay halkan ku soo direen wax allaale iyo wixii madasha ay ku heshiiyeen laakiin madasha xeerkeeda wuxuu sheegayaa inay consensus tahay madasha inay wada ogol tahay marka ma waxaa dhacday in iyadoo madashii aysan wada ogol ahayn aqlabiyii maa lagu kala soo baxay cod aqlabiyadii maa lagu soo kala qaatay mise wada ogolkii madashaa wax laga bedelay ayada lafteedan in naloo sheego waa rabaa waa mahadsantihiin laakiin qodobkan ha lee caddeeyo magacantaaga ma qoraana ma yeerita saddexdaba ku qoran yihiin midkoo yahataa naloo sheego waa mahadsantihiin